maanta waxaan rabaa inaan tuso video ku saabsan sida aad laptopkaaga ama computerkaaga kalarkiisa u sixi lahayd. adigoo isticmaalaya color correction. hadda aniga waxaan isticmaalayaa midkan lagu magacaabo Spider Express. marka kale wuxuu kuu fududeynayaa in aad kalarka computerkaaga ama laptopkaaga si quality-giisa aad u sareeya ka dhigto mid laguna kalsoonaan karo marka aad video edit garanayso ama waxa aad daawacayso. sidee marka loo sameeyo videoga ayaan hadda ku arkaynaa insha Allah. waa intaan oo keliya. marka aad furtid geedka marka lasoo bixiyo sidaan ayuu u yaalaa. keliya waxaa u baahan tahay in aad laptopkaaga ku xirto si fudud. hadda ayaan idin tusayaa sida loogu xiro. keliya labadan sidan ayaa u kala bixisaan ayuu iskugu dhagan yahay meeshan. sidaas ayaa u kala bixinaysaa. qaybta dambe laptopka ayaa gadaal ka saaraysaa. qaybtan horena waxaa ka soo saaraysaa hore. marka aad sidaas dhahdo laptop waa jiifinaysaa. hadda kaamirada ayaa booska ka wareejinayaa si aad u aragtaan waxa aan sameynayo. marka aad diyaar noqoto website-kan ayaa imaanaysaa. waxaana kasoo download garaysanaysaa software-ka uu ku shaqeeyo Spider Express 5 magacana inta ugu jeedaan. kabacdi markaad soo download garayso waxaa leedahay waxaad dooranaysaa waxa u baahanahay. aniga kan Windows-ka ah ayaan u baahanaha leedahay. waa ujeedaan Windows kan aniga kan ayaan isticmaalaynaa. wuxuu leeyahay downloadkiisa automatic ayuu soo download garaysmay. hoos ayaa meeshan ayuu ka socdaa sida ujeedaan. downloadka markuu dhameeyo open ayaa leedahay. sidaas ayuu u shaqeynayaa. laba mar ayaa shaashada kale ayuu u wareegay. next ayaa leedahay markaad soo download garaysid. finish ayaa leedahay sababtoo aan laba shaashad ayaa isticmaalaya. shaashada aan hadda ku duubay mid kale ayuu tagay. full screen ayuu noqday marka lama soo wareejin karo. sidaas darteeda marka next ay leedahay meesha daay aan joogno. kabacdi wuu dhameynayaa. waa intaas oo keliya. hadda sidan ayuu hadda yahay. marka waxaan naga rabaa oo keliya sidee marka fiiladan markaa sidan dhahno qaybtan oo USB-ga ayaan ku xirayaa. fiiladan hadda ujeedin qaybta USB-ga ayaa gelinaya. waa kana qaybtaas oo keliya waaye. markaas raadid okay ayaa leedahay. marka update-ka ayuu raadinayaa ugu horeyn. marka wuxuu leeyahay waa kana sidan ayuu u soo kacay. marka inta aadan sidan sameyn waxaa muhiim ah computerkaaga in uu shidan yahay muddo 30 daqiiqo ah. wuu ku weydiinayaa hadda maxaad isticmaalaysaa ayuu ku leeyahay. marka digniinta waaye okay ayaa next ayaa leeyahay. marka meeshan ayuu ku weydiinaya hadda maxaa ku sameynaysaa. anaga laptop ayaan ku sameynaynaa. next ayaa leenahay. computerkayga waxaa waa Dell. marka ugu dambeeyay aan sameeyay bish shanaad ayay ahayd. laakiin hadda waxaan u sameynayaa si aad ula socotaan mar labaad. meeshan ayaa waxaan ku bedelayaa oo keliya. meeshaas ayaa waxaan ku bedelayaa 14. qaybtan dambana waxaan ku bedelinayaa si aad ula socoto mar walba waxaa laga dhigtaa okay. saas ayaan leeyahay magaca labaad. next wuxuu ku leeyahay marka geedkan oo aad u jeedaan in inta la saaro ayuu u baahan yahay. meeshaas ayaa ku kor aadinaysaa. sidaas ayaa u saaraysaa. markaad saartid waxaa leedahay next. waad u jeedaan hadda ayuu bilaabay. waxay qaadanaysaa hadba waxay ku xiran tahay sida uu computerkaaga awoodiisa ay tahay. aniga hadda waxay qaadanaysaa ilaa 10 ilaa 15 daqiiqo inta u dhaxayso. mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa 8 daqiiqo inuu ku dhameeyo. laakiin wax fudud waaye step-kan inaad taabato uma baahnid. hadda ay color inta uu computerka ka kooban yahay ayuu saxayaa. u jeedaan kalarada sida isku bedbedelayaan. markii uu intaan dhameeyo laptopkaaga hadda ama computerkaaga hadda video ku edit garayso ama sawir aad ku edit garayso marka aad soo daawacayso wax badan iskama duwanaanayaan. hadhow videoga markaan dhameeyo ayaa waxaan ku tusayaa kuwo kale oo loo isticmaala ayagana videoga in lagu saxo kalarkooda iyo kaamirada.
sida ujeedaan ugu dhameeyey. Waxaan leenahay finish. markuu meeshan taagan yahay waxaa leedahay profilkan makuu save gareynayo ku leeyahay haa aan leedahay. qaybtan kale waxaa ku qoran hadda kan uma baahnin hadda markaan si aan meeshan nadaam u xirno. waxaan ka ilaabadaa inaan idiin sheega geedkan qaybtan kombiyuutarka ayuu ku akhrinayaa. qaybtan meeshan yaro oo dhankan nalka dhibacdaas eena waxaa waaye meesha guriga ku jirta nalkiisa ayuu ku cabirayaa. marka wuxuu isku maaj gareynayaa ama isku dheelitirayaa labada kalar shaashada kalarka ku dhacaya iyo midka gudaheeda ku jiro waa intaas. haddana waxaan leeyahay safe ayaa leeyahay profilkan safe aan leenahay. marka aan safe dhahno next ayaa leenahay ka bacdi. marka wuxuu ku tusayaa kalarada siday ahaayeen. hadda matalan kalarkan haddii aan soo weyneyno sidan ayuu ahay. haddii aad dhahday switchna haddaa dhahday waa kana sidan ayuu ahay. marka waxaa waaye kalarkan hadda ma saxna sida uu leeyahay. kan haddii aa ujeedin kalarkan hadda xoogaa uu soo batay wejiga kalarka ka dhaxaya waa labada farqa u dhexeeya. marka waa intaas videogeenan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. waxaan kaloo ku tusayaa labadii aan kaa ballan qaaday inaan ku tuso haddaayey kan ayaa kuu soo haray. kana waxaa loogu talagalay in lagu saxo sawirka iyo kaamirada. labada waxaa loogu talagalay kaamirada sawirka aad ku qaado in quality-gooda iyagana lagu maashgareeyo. gadaanka videoga ayaan ka sameynaya haddii ilaa yiraahdo. waxaa kaloo u baahan tahay haddii muhiimadaada tahay in aad mar walba sawiro qaado matalan waxaan oo kale ma haysatid tusaale waa dhici kartaa wax yaroo oo hab fudud oo kan raqiisan ayaan ku tusaya. midabkan cards ayaa la dhahaa oo ujeedaan saddex kalar saddexda kalar ee sawirada lagu saxo waaye. kan waxaa waa white balance-iga oo matalan sawirkaaga haddii white balance-iga oo sidaan ahayn wuxuu noqonayaa dharka sawirka waxaa soo gelaya kalarkiisa 100% quality-giisa ma fiicnaanaya xataa kaamirada. labadan kale waa u baahan tahay. labadan kale waxaa loo isticmaalaa haddii aad bannaan meel iftiin badan ku aadaysa ayaa iyagana la sameeyaa. kan iyagana video kale ayaan ka sameynayaa mar kale haddii ilaah yiraahdo. haddana video kale inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi